cadoosh waa wiil dhalinyaro oo ku nool gudaha magaalada Buurama, isla markaana ku xoogsan jiray gudaha magaalada Buurama, waxayna waxyeelo ka soo gaadhay qaybta hoose ee jirka, waxaana ururka samafalka iyo taageerista dadka tabaalaysan ee Tawfiiq uu bulshada ugu baaqayaa in laga wada qayb qaato mucaawinooyin kala duwan oo loo fidinayo wiilkaasi da'da yar ee waxyeeladu ka soo gaadhay qaybta hoose ee jirka. Maama Basra Jirdo oo ah gudoomiyaha ururka samafalka iyo taageerista dadka tabaalaysan ee Tawfiiq ee magaaladani Buurama ayaa waxay dhammaan bulshada Islaamka ee samaha jecel ugu baaqday in laga wada qayb qaato gacanta mucaawinada ee loo fidinayo wiilkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay qaybta hoose ee jirka. Oo ah bukaan jiifa ilaa maalintii Rabadaan afar ahayd, cadoosh waxaa ku dhacay shil baabuur, waxa uu ka jiray qarqarka hoose. Inta cawradu way u fayowdahay, lugta midigta iyo aad u daran oo ilaa seedihii iyo meel waliba goodiya muruqyadii, lugta bidixda jab yar iyo waxa soo gaadhay in mako diirkii looga qaaday. Cadoosh saxaradiisa waxaa loo soo wareejiyey markay lugtii bogsan weyday, colostomy baa loo sameeyey in xag caloosha ka socoto. Inta muddo ahay ay maxaa kula qaadanaysa bogsashada lugtaasi, cadoosh wuxuu ahaa muruqmaal u shaqaysta caruurtiisa. Laakiin mucjisadan oo kale aniga maanta iigu horeysa, dhakhaatiiradu dabcan waa waxay ku dhex jiraan ay og yihiin. Waxaan ka baryayaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee garanaysa afka aan ku hadli doono, waxa weeyaan dad badan baa barnaamijyada intay eegaan iska dhaafa. Waxaan idinku dhaarinayaa Rabbiga idin abuuray inankaa yar arintiisa inaydan dhaafin qofka arka. Horta xujadu waa dembi, inaadan xujeeye maaha, xujada Allaha iga cafiyo. Dheer dhibaata u dheer, Ilaahay baan idinku dhaariya addoonkaa si wanaagsan oo degdega ugu soo jawaaba. Oo maanta waxa aan wax kaba uma qaban karno, Rabbi baa jirkiisii sidaa u galay. Laakiin waxa keliyan u qaban karnaa waxa weeye inaan dhaqaale ahaan awlaadiisiiyo isagaba caawino. Cadoosh kulliba waxa weeyaan waa bukaan aad xaaladiisu ay wiil daran tahay, wadarkiisana waxa weeyaan laxaadkiisii uu beelay, waqtina way qaadan doontaa bogsashadiisu. Waxa loo baahanyay markaa inaynu caawino. Waxa weeyaan cadoosh lugtiisa midig qarqar, lugtiisa midig dhaawac aad u halis ayaa soo gaaray, kuraantoo kale uu ka jabay. Waxa kale waxa weeyaan cadoosh uu dhaawac aad u halis uu soo gaaray laga bilaabo xagga saxaradu kasoo baxdo ilaa iyo waxa weeyaan qaybta kaadi mareenka. Sidaa daraaddeed hadhow toonan qaliin kale ayuu gali doonaa. Markaa waxa uu baahan yahay bukaanka cadoosh in la caawiyo, maadaama uu ahaan jiray qof murugmaala. Dhanka kale, isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato. Walaalahayga muslimiinta codkayga garanaya, halka dhakhtarkaas alxayaad baan ahaa, xoogsataan ahaa, caruur baan u shaqaysanayay. Waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan banka. Si kastaba haatee, ururka Tawfiiq ayaa bulshada Islaamka meel kasta ay joogaan ugu baaqay in si degdega looga soo qayb qaato mucaawinada loo fidinayo wiilkaasi.